رمايستركي هشيسكي بربراء لودقي لها وبالدوغلة لودقي لها وحيرت جسيرة اللي إله ده لودقي لها واحد دادك الله شيغي أنك هده وحوي وقفكي وحفام سن أما سياسات كتيرة أما وهي عرق الله مشيغي كارو وهي أبنانا يسئل إسبابه ودولة دي هأود لها إسقون قنصر يعني دقاليه أدوم كورا حوغا يراري عاسمت بقى إنان بانك شيغي مرد وحان أبين يا إن قضيال واوين يدد إقيار يدد سياسيين إني مجالسو تاقيهين إسكدا مجالة مقدشات هايبا إسكالي واحد دادك الله شيغي أنك هادا وحوي وقفكي وحفام سن أما سياسات كتيرة أما وهي عرق الله مشيغي كارو أرين تاسو حبا كما عرصانا أرين تاسو لما يستركي هشيسكي بربراء لقدقي لها وبالدوغلة لقدقي لها وحيرت جسيرة اللي إله لقدقي لها أرين تاسو مرخورة laga soo wada hadlo muddo soo socotay oo maadaama caalamka hadda dagaal qabow oo ku soo wajahay yahay oo dawladaha awood lahaa isqoonqoonsanayaan dhaqaalaha adduunka ra xogaa yaraaday oo ay u bannaanaysay in la isboobo oo Itoobiya tabarteeda aad garanaysid siday tahay hadda ay ku fakartay in ay ayadii tiraahay wax inaan dakad hela iyo dhul hela wax dayacna dalka naga iyo dadka naga ay ka jireen ayay taas markaa aragtidaas halkaas ka timid taas waana saldhig u ahayd oo aragtidaas ayay ahayd laakiin wixii dadka loo sheego dadka lagu qarcinayo dadku inay maartay iimaanka ku galan rabaa waxay ahayd in madaxdu qaranimadii u shaqeynayso Soomaalinimadii iyo midnimadii dalkan waxa ku soo haray midnimada dalka waxa saldhig u ah caasumadda inaan been ka sheego ma rabo wax eebaho maartay oo fiicnayn oo dadka kala geynaya inaan ka hadlana ma rabo waxaan abaynayaa in qodayaal waaweyn iyo dad qiyaar iyo dad siyaasiin inay magaalo soo taageen yihiin iska daa magaalada Muqdisho hayba askale haddana dadka imaanaya sidii marti oo kale inay ku yibaadaan caasimada ahaan aan maanta dadku ugu soo bareerin wasiirada ku ay siisa ugu kalsooneen sidii maarta ay deegaamadoodii ugu kalsoon yihiin dadka Soomaaliyeed dagaaladii dhacay iyo dawladdii ka burburtay waxaa kala dhax galay badmadow badmadowgii wax daawo looma sameeyay daawo looma helin ayuu daawo loo helina haddana ma fahamtay xukun jacayl awgiis nin walbaba wuxuu rabo iska marsay isiir Soomaali sidaas ma ku midayaysa qarna ku noqon bayno waxay markaa u baahan tahay arintaas Soomaali sidii qaran ku noqon lahayd waxay u baahan tahay koow horto caasumada inaan dhigno inay dadka u dhaxayso waa la socotiin dadka degan deegaankan kamid aniga waxa weeyo maalin walbaba odayaasha iyo dadka nagu waxay qoonsadaan meel heblo waa nala ka qaaday degmo heblo waa nala ka qaaday degmo heblo waa ka qaadnay isku dhexgee Soomaali ka gaarsiisan anakiibaa isku wada haysan marka waxaa la rabaa caasumada in laga gacan baneeyo horta koow in qaranimada oo ay noqoto madaxtooyada qof kastaba xaafis ay u tooho Soomaaliya inay madaxtooyada caasumada ka mid noqoto kani waa Premier Wallet lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeego meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo dira meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank la soo degmaanta oo ku maaray kuna horumari noloshaada dhaqaale Premier Wallet.